عشان مبول وحنكون فرحسان هنا سوداني أو حبس جيك صباحي وحنكون فرحسان هاي إنه قول فهم الدوام نعاب كيسا ينستيقيسا هل تلانا بدان مرنايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دبان خيطة شرفت له ملك ستوشك جوكتان سودوال وحارة باركن يعني كل هو ذاقو حالتي قدام بيجي فنانكي شرما بوي يو dad badan oo aan ah oo arimisi ka hadlay hadaba intaan muqaalka iyo aan idin soo gudbinayn xogta aan halkan idin ku hayo hadii aad ku cusub tahay channelka rukumo oo subscribe saar dadkana la wadaag si macluumaadku ay dadka ay u gaaraan inaguna aynu noqoto dhiirigelin hadii intaasi aan kaga soo laabano fanaanka Sharma Boy waxa uu ku xirnaa magaalada Garoow waxa uu ku jiray xabsiga weyn kadib markii aan wada ogeyn in shil gaari uu galay kaasi oo ay ku dhimatay gabar waxaan kaloo la soconay in loo haystay maqti gabadha lagana heshiiyey balse kadib ay soo baxday arrimo kale oo meesha aan ku jirin oo ma taqaanay horeyba xilli hore in la xalliyey loo maleynay taasi oo ah in hadda ka hor dil uu geystay in dib loogu celiyo xabsiga mar ay hooyadiisii hadashay ayaa waxa ay sheegtay in fanaanku xanuunsan yahay garabna wax ka soo gaaray habeen dhaweed markii baraha bulshada lala wadaagay in la sii daayeyna ay ahayd in loo wadi isbitaal iyo daweyn haddaba taasi ka hadlimeyna ee maanta waxa aan ka hadlayna waxa weeye fanaanka qamar suugaani ayaa waxa uu ka hadlay oona sheegay in la sii daayay maanta fanaanka Sharma Boy kadibna uu u diray fariin taasi oo isku jirtay fariin gacaltooyo iyo mid degniin ah fariinta uu u diray ayaa mataqanay waxa ay oranaysay sida tan iyo farxad iyo bogaadin buu diray walaalkay Sharma Boy waxaan ku faraxsan hina soo daayay oo xabsigii ka soo baxay waxaan ku faraxsanahay inuu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteediisa hal talana hawadaan marnaya saaxib qaari gulistayaa sharabtii waa kuwa u beddel murugtooda farxad sidoo kale waa kuwa guuldarrada u bedela buul aqle arosaa wilaysa fankaaga halkii ka sii wad ina faraxsan brother hadaad qososho wallahi waa rasaas fariinta kulley aad bay u gaaban tahay oo ma taqanay fariin aad u dheer ma ahayn laakiin markii aad eegto waa fariin xub badan ay ku duugan tahay ku waxa uu ka hadlay in fanaanku markii hore uu kala ogaado qofka cadow u ah iyo qofka kale waxa kale uu sheegay in uu kala barta dadka uuna qoslin waayo waxa uu yidhi haddii aad qososho waa rasaas taasi uu ula jeedo in aan jirjireec aan laga dareemin cadowgaadana uus u arkin inaad jabtay iyo in aad ogaato qofka kaa baawar weyne kaa amood sarreeyo iyo qofka isku baawarka aad tihiini aad la tartami karto waan ogeynoo jabki u weynaa waxa uu ka soo gaaray wax aad u yar oo marka iyada ee la xallin karin inta eeda hedna madax adeeg uu sameeyey fanaanka oo ku dheeraatay iyo qadarka qorneed in meeshaasi uu tago gabadhaasina ku baxday gacantiisa isaguna xabsi uu galo ka qorneed ayaa sabab looga dhigay arrimihii ka socday baraha bulshada haddaba hadalka fanaanka qamar ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii in badan lagu baaqay oo la jiro war maxay la aamusan yihiin fanaaniintu oo maxaa helay waayo haddii maanta adigu aad u hiilin weydo walaalka adiguna berri ayay ku qabsanaysaa tusaalaha ugu dhow ee kuu soo qaadan kara ayaa waxa ay ahayd nin baa waxa uu lahaa afar dibi oo waaweyn afar dibi oo waaweyn baa jiri jiray waa nin ma lahayn afartii dibi waxa ay ku heshiiyeen in ay garab isku ahaadaan garabkan isku hayaan cadowgu soo hujuumaan iska wada dhiciyaan balse mid iyaga ka mid ah ayaa mataqanaa waxa uu la heshiiyey libaax oona uu yiri waxaad doontaan kuu samaynayaa aniga iga dhig boqor tiina waa ka aqbalay
كدب وحا أجير هذا أرض صحيح بدعا مد إيكان ما علم مد بو أجي سدح الملكة فتخلو سيبا وحا أصوها رأي إساقي أو كشيغة مقع بقر كدب نكريجي إيو قوار تقبطي إيو جبي تاسي وحان أولو تشينا أما باتو صالح كري إذا إذن سوق قادة كري سومالي دو إنت بداني أي تقانا إيا وحا كامد أهاو نينكي داري أفرت إنام كدبنا أدري أولو متكستبا أولو او كياني او نجري او لها سوق قبطة اي تشبية اي نتشبين واين كدبنا او يري انتات كيانتان من مد او او قديبي او يري مد كستبا مداني هتشبيو نين كستان تيلو ديبا رش او سي ما كاسا او حدود او ددينا واسيداسي هاد دي آد قرب كيسا سارتان او سيدان اسكو قرب قبطة اسكو قرب تاقناتان وح اذا سودح قريب كرو ما اي جرتو بل سهدي من كست يكلي يقول أو الصعدو هاك يا سيدا سيبا من كست يقول يسال الله عيا هاك يسال الله دليا تاسيبا مركو حقي أن قطة تسهر وين أنت الشرم بوي فنان أنت سومالي محيي مركو هو الرئيسي أنت تاني سو بحر هدي فنان أنت أنت وضعنا واقان هذا الدير يعود دير يكون هلا عين والأخرين تاني واحد يكرم ما أهن إن كني فرتح لك قادو أنت النهلا حليو iyaga laftooda xalku ay qayb muhiim ah ka yeeshaan balse waxaynu aragnay in haba yaraatee wax kaalin ah aysan ku lahayn ka hadalka xariga iyo dhibaatada loo geystay fanaanka Sharma Boy qofkii ugu horeeyay oo ka hadlay fanaan ahaan wuxuu ahaa Lil Balid si fiican arrintaasi ma taqaanay u falanqay waxaa ka dambeeyay ku xigay isagana ninkii la yiraahdo Omar Barbar oo laakiin isaga wadadii loo baahnaa mid aan ahayn qaaday taasi oo dad badani ay aad ay ula yaabeen haddana waxaa ku xigay fanaanka hadda taagan ee qabar suugaani fanaaniinta Soomaaliyeed imisa ayaa lagu qiyaasaa hadii qiyaas ahaan la qiyaaso 200 kun oo dhaafaya bal u barbar dhig saddexda fanaan ee ma taqaanay ka hadashay arrinta Sharma intooda kale wax aad loo yaabo lagana fuxaystaa weyn taasi waxay tusaale u noqon doontaa markii fanaan kamid fanaaniintaas hadhow la soo hujumo ama dhibaato loo geysto in aysan garab istaagi karin fanaaniinta kale maadaama maantaba ay garkiisa ay ka baxay fanaanka Sharma Boy hadda qamar waxa uu sheegay in la soo daayay bannaankana uu joogo balse waxa aynu aragnay arrintaasi daliil u noqon kara in jalalkiisa maanta lagu arkay heesti u horeysay taasi oo hees orol doorasha u ekeed oo ahayd Mama Jawahir heestaasi ma hees horey loo sii diyaariyeyba ma hees kulli hadda lama diyaari karo ninkan waaxirna laakiinse jeneralkiisa ayay ku jirtaa aadna ma taqaanay loo daawanayo daawadayaal intaas aan kusoo koobaya barnaamijkan isaga ah ee aan u kurgelinay xaaladii u dambeeyay ee fanaanka Sharma Boy iyo wixii kasoo cusbuuraaday iyo hadalkii qabar suugaari uu ku sheegay in fanaanku la soo daayay barnaamijkan uu joogo inta barnaamijkan mid kaxay ku kulmeen haddii ay baidn waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo